بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلنتي وعنا ونكسن داوضي يالي دلهانتين ميل كستوات شوكتان حيلي كستيدين تا يقوب كستوات شوكتان وحاني دي كسو دوين ايا مركلة قيب كلا وكمي دا برنامج كي كسمال ايا ميل قليسي شركة دي اسكارتين تعاصرق ايا سمتل برنامج كني ايا داوضي يال واحد دي رد هذي اتشير لغصة راسي دي بلشدة مان كيد اللو كبعين لها انقو كسو قاد النسو الها كسو ابسن دينيقا افق الصمالق ايا دغنكا ايا سيدو كلا اقوان تقود qaybteena saddexiyo labaatanaad ee barnaamijka ayaan idinku soo dhaweynayaa habeen kastana sagaalka habeenimo ayaad nagala socon doontaan warbaahinta afka Soomaaliga ku hadasha guud ahaan bacid kasta oo barnaamijka la socotana waan u mahadcelinayaa soo dhawaada wahagaag waxaan halkan uga yeedhi doonaa ka qayb qaataha koobaad ee barnaamijka Sakariye Maxamed Cabdi dugsiga uu ka socdo ayaa inoogu casuuman waxa uu ka socdaa dugsiga Kuweydiga ee magaalada Hargeysa ayuu ardaygani ka socdaa wuu mahasan yahay dugsiga iyo isaguba saacab ayaan jecelahay inaad ugu la soo dhaweeyaan ardaygaasi erwaa hagaag Sakariye Maxamed Cabdi waan kugu soo dhaweeynayaa barnaamijka Kasmaal ee soo dhawow Ramadaan Kariim ayaan ku leenahay mar kale ayaan kaaga mahadcelinaynaa barnaamijka hore moogu qayb qaadatay mise waxaad ka mid ahayd daawadayaasha daawadayaasha ayaad ka mid ahayd waa hagaag waan kuu mahadcelinayaa haddii aad baydmo waxaan halkan kugu weydiin doonaa 22 su'aalood su'aalahaasi haddii aad garan weydo ama ay kugu adkaadaan halkan ayaa waxaa kugu yaala qodobo lagugu caawin doono waxaa ka mid ah inaad cid khadka telefoonkaad kula hadli doonto laba jeerna milabaan ka tuuri doono marna ay dadweynuhu ay ku caawin doonaan su'aalaha ayaan ku bilaabi doonaa diyaar ma tahay waayahay su'aasha ugu horeysa ayaan Sakariye ku weydiin doonaa su'aashaada ugu horeysa waxay koodanaysaa wabiyada jannada ku yaala wabiga ugu soo horeeya waa wabiga caanaha oo ba'a ta wabiga biyaha ta wabiga malabka ja wabiga biyaha xa wabiga khamriga lixdan ilbiriqsi ayaad haysataa guud ahaanba fursadahaagiina way kuu bannaan yihiin waad ka faa'iidaysan kartaa jaada waa webiga biyaha waad ku adkaysanaysaa biyaha waad dhigatay waaga jaayaynu wadaagi doonaa daawadayaal su'aasha koowaad Sakariye waxa uu ka socdaa dugsiga Kuweydiga ee magaalada Hargeysa sidaasi ayay sax ku tahay agaag su'aasha labaad samawa samawa sadkii rabbi keenayo waxaa loogu heesaa ba dibiga ta maqasha ja caruurta xa geela afartaasi weydiimood ayaa lagu kala dooratinaya samawa samawa sadkii rabbi keenayo waxaa loogu heesaa ba dibiga ta maqasha ja caruurta xa geela waa su'aashaadi labaad fursadahaagiina waad haysataa tii aad isleeday way tahay ayuunbaad calaamadin doontaa caruurta ayaa lagu heesaa mahu taajaada lagugu heesay weli waad maqashay way jawaabta su'aashaasi jaad oo caruurta ayuu doortay jaad ayaynu wada eegi doonaa jawaabta uga soo baxda Sakariye jaada jawaabta su'aashaasi daawadayaal sidaasi ayay ku tahay sax hagaag su'aashii saddexaad Sakariye waan isii soconaa soo maaha waayahay abgurida dhasheeda waxa loo yaqaanaa abgurida abgurida dhasheeda waxa loo yaqaanaa ayaa lagu weydiiyey ba bawne ta buulalo ja deegaanyo xa bacow waa su'aashaadii saddexaad lixdan ilbiriqsi aad haystaa waqtiguna waa kuu bilaabmay fursadahaagiina guud ahaanba waad haysataa Sakariye waxa uu ka socdaa dugsiga Kuweydiga ee magaalada Hargeysa adiga iyo ardaydaadiiba waa salaamaynaa iyo maamulkaagii waxaan kuu rajayn doonaa inaad guuleysan doonto jawaabta saxda
waqtigu waa uu ku bilaabmay uu socdaa waqtigu waa hagaag dadweynaha ayuu dhiibanaya dadweynaha ayaan jeclay inay caawin doonaan abgurida ayaa laydi weydiiyey abgurida dhasheeda waxa loo yaqaanaa ayaa laydi weydiiyey ba bawne yo gacanta u taagay ba bawne waayay ta buulalo ba buulalo waayay ja diigaanyo diigaanyo ayaa gacanta loo taagay diigaanyo waayay xa bacow cidna waayay jao diigaanya miyaad dadweynaha ku raacaysaa mise waad bedelanaysaa oo maankaaga ayaad la kaashan doontaa waad ku raacaysaa waa hagaag jaad ayaynu daawadayaal wadaegi doonaa jawaabta su-aashaasi jawaabta su-aashaasi ayaynu wadaegi doonaa sidaasi ayay sax ku tahay afraad afraad ayaynu maraynaa xamsow aan idhaaho sakriyow waa hagaag su-aashaada afraad su-aashaada afraad qabriga nebi huud calayhi salaam waxa uu ku yaallaa qabriga nebi huud waxa uu ku yaallaa ba dalka yeman ta dalka suuriya ja dalka ciraaq xa dalka cumaan jawaabta saxda ayaan kaa rabaa dadweynaha oo keliya ayaad ka faa'iidaysatay guud ahaan way kuu hadheen fursadahaagii kale dadweynaha oo keliya ayaad ka faa'iidaysatay laba jeernaan mi laba kaa tuuri doono marna aad khadka telefoonka ku hadli doonto ayaa ku hadhay waqtiguna waa qabriga nebi huud waxa uu ku yaallaa ba dalka yeman ta dalka suuriya ja dalka ciraaq xa dalka cumaan laban kaa tuura waa hagaag laban ka tuuri doonaa laba ayaan ka tuuri doonaa waxaa kuu soo hadhay ba oo dalka yemana iyo dalka suuriya oo taa dalka yeman waa hagaag ba-da ayuu doortay ba-da ayaan wada eegi doonaa daawadayaal ba-da waxa uga soo baxaa iyo sakriye jawaabta su-aashaasi ayaynu eegi doonaa jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay hagaag hagaag waynu sii socon doonaa sakriyow lambar shan ayaynu maraynaa lambarka shanaad waxay ku odhanaysaa ninka dhowrka reer leh waxa loo yaqaanaa ninka dhowrka reer leh waxa loo yaqaanaa ba guur badane ta godadle ja qorqode xa xila bilaal nin dhowr reerood le maaragtay wli in badan baad aragtay waay waay laban kaa tuuraya waa hagaag laba ayaan kaa tuuri doonaa laba ayaa markaasi kuu soo hadhaya laba ayaan kaa tuuri doonaa laba ayaan kaa tuuri doonaa laba ayaa kuu soo hadhay waayahay ja oo qorqode iyo taada oo ah godadle taada waa hagaag taada ayaa dooratay taada ayuu doortay taada taada ayaynu wada eegi doonaa iyo jawaabta kaaga soo baxda sakriyo jawaabta su-aashaasi daawadayaal jawaabta su-aashaasi jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay sacabkaa loo tumo sakriye waayahay lixaad qaybtii labaad baynu sakriyo ku dhownahay ragga laxaha sii dhowrayow dhaqasho waa geel gabaygaa waxaa tiriya ayaa lagu weydiiyey ba cumar australia ta faarax nuur ja faarax lanjeer xa cabdi gahayd cabdi gahayd ayaa halkan ku qoran cabdi gahayr ragga laxaha sii dhowrayow dhaqasho waa geel gabaygan waxaa tiriyey afartaasi abwaan ayaa lagu weydiiyey kii aad istiraa uu yahay unbaad ii sheegi maskaxdaada la kaasho khadka telefoonkana waad ku hadli kartaa dadweynaha waad ka faa'iidaysatay laba jeerna min laban kaa tuuray taada oo ah faarax nuur
waad ku nasiibinaysaa. Bismillaah. Waa hagaag. Maad bedelatay? Waay maxaad ku bedelatay? Go'aankaaga ugu dambeeya, waqtiguna waa gabagaba ayuu kaaga dhowyi. Baada. Baada waay, Cumar Australia. Baada iyo Cumar Australia ayaynu daawada yar wadeegi doonaa iyo su'aasha lixaad iyo Sakariye. Jawaabta su'aashaas sidaas ayay sax ku tahay. Meel fiican inu Sakariye soo gaarnay toddobaad ayaynu maraynaa. Toddobaad waa hagaag. Su'aasha toddobaad waxay ku odhanaysaa qofka ama kooxda safar galaysa cuntada ay sii qaataan waxaa loo yaqaanaa ba kubis, ta kasoofeen, ja jabdan, xa jicsin. Weli maad gaadhin in aan kaa bedelo. Qaybta labaad markaynu gaadhno ayaan kaa bedeli doonaa insha allah. Cid baad la hadli kartaa? Intaad garanaysa mar hadday dhaaftay cid baad inoo wici doontaa. Khadka telefoonkaad ka faa'iidaysanaysaa soo ma? Waayahay. Dadkii waaweynaabaad la hadli doontaa soo ma? Fursadahaagii haddii khadkaasi uu kuu dhaco sidaasi ayay gabagabo kaaga noqon doonaan adiga iyo su'aalaha iyo aniga ayaa isku hadhi doona. Sakariye waxa uu ka socdaa dugsiga kuweydiga ee magaalada Hargeysa ayuu ka socdaa. Su'aashii toddobaad ayuu marayaa. Lix su'aalood oo hore ayuu ka jawaabay. Lix su'aalood oo hore. Waxaan u rajaynayaa inuu su'aalaha horeen uu ka jawaabi doono ilaa uu ka gaadhayo 21 oo qaadan doono 10 million oo shilinka Soomaalilana. Haddii telefoonka lagaa qaban waayo qof kale ayaad la hadli doontaa insha allah. Halo. Kasmaal baan joogay, waxaad ii sheegtaa? Su'aal baa la weydiiyey. Kasmaal baan joogay, su'aal baa la weydiiyey. Waxaad ii sheegtaa? Qofka ama kooxda safar galaysa cuntada ay sii qaataan. Qofka ama kooxda safar galaysa cuntada ay sii qaataan. Waxa la yidhaahdaa? Ma kufsi. Ba kubis. Ta. Qofka ama kooxda safar galaysa. Cuntada ay sii qaataan waxa la yidhaahdaa. Haa, cuntada ay sii qaataan. Waa hagaag. Baada oo kubisa. Taada oo kasoofeen. Ma kubis baa. Ma kubis baa oo baa. Ma taabaayo kasoofeen baa. Jaada jabdan. Kubis kowdi. Oo baada. Oo baa. Ta oo ah kasoofeen. Ta oo kasoofeena. Ja oo ah jabdan. Ja oo jabdana. Xa oo ah jicsin. Ya xa oo jicsina. Kubis ha. Kubis. Khubus maaha, waa kubis. Haa. Waagaag, waxaan kuu rajayn doonaa in lagu sheegi doono insha allahu tacaala. Miyuu kuu sheegay? May. Uu garan waay. Waagaag, marka adiga iyo waxaa isku soo haray su'aalihii aniga. Jaada. Jaada. Ee xaada. Xaadaad ku adkaysanaysaa. Xaadaan ku adkaysanaa. Waay. Su'aasha toddobaad iyo xaada oo aad jicsin ayaynu wadaagi doonaa xaada iyo waxa uga soo baxa Sakariye ayaynu wadaagi doonaa jawaabta su'aashaasi daawadayaal sidaasi ayay sax ku tahay. Waa hagaag, waxaynu la meeraysanaba waynu soo qabanay soo ma Sakariye. Sideedaad ayaynu soo gaarnay qaybta labaad ee barnaamijka. Waynu kuci doonaa Sakariye, waynu istaagi doonaa. Waynu kuci doonaa, waynu istaagi doonaa. Waa hagaag Sakariye, fadhigii ayaynu ka kacnay. Kolley waxaad isleedahay waxba isbedelay soo ma? Way isbedeleen. Qaybta labaad ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Lacagtiina waad ku dhadhawaatay. Inaad diyaar garowdo weeyo, aad u diyaar garowday inaad lacagtii qaadato. Sideedaad diyaar baa tahay soo ma? Waayahay su'aasha sideedaad waxay ku leedahay Sakariyo. Xayawaanka
هاد بقيت كو سارين يهي وكادا وحاو يهي با تشيرتشيرتو تشيرتشيرولها تا اسحابالكا تا طلان دوليدا حا قولكا بادا او اه تشيرتشيرولها ميضوب تا لعكتين هاد دون كلوني وضرك تيبا سيقوش بدلي وي سؤال جديد هذه بعض أيام ودا وضيال وضيق دونا جواب تسؤال شاسي دا وضيال سداسي أي سحب طاي وهاجا قوم هسيني أي سكر يوين دواني سجالات أي نمرينا سجالات سجالات وهاي هاي جحركو وحو كم دي هاي بالقوي دي جحركو وسجالات العكتي بين كلون هاي هلك بسرع بك هاجا مغلا دي هلك كسر نقطة شير توم بات بس كفولي دونتا هدي كلا لعقتا ينو قد بدونا واي هاي قحرك وحاو كميدي هاي با عيايانكا تا هادا تا شمبراها حا لرتا انيقا ايا اديقا ايا سوالي باش كسو هرني واتكا صوفر حالتاي فرسادا هاقي ايد كوفا كان لهيد وهاجاك مركا لغاتغو ان هالمر اديت غران ويدان كاتورو او سؤال كلام كوغو بدلو وكا بدلا اكسكت وهاجاك سؤال شاو انو كبدلي دونا وان كا بدلي دالك خير كيسو يهي ان هدي او بقر كودينتو ان صدح عشو لغو سو دورتو بقر عصب dalka xeerkiisu yahay in hadii boqorku dhinto saddex asha lagu soo doorto boqor cusub waxa uu noqonaya ba qadar ta suuudiga ja umaan ha kuwait dugsiga kuwaitigana waad ka socota soomaa waqtiguna waa ku bilaabmay gabagaba ayuu ku dhawayay waqtiga كفايدي سو وقتي قصق على ضي نمرينا عمان عمان موطا شادة وعمان أكون نصيبني يا أكون نصيبني وتكون نصيبني سا ما يقنع طلو سوينو بدلنا وقتي قنوك هاقي اسكيك لا شو غبا واي وانكو لك فطم يا وهاقاق وحين ويقي دونا تشواب تسوها شاسي تشا او اه عمان شاو عمان ينو ذيك دونا داو ريال سيدا سي اي ساحو تاي وهاكاك واد قراتاي سواشا طبناد طبناد اي نسو قارني لعقتي اي نسو قارني شنبق لو كون اي غادن دونتا هديا طبناد قرات هذا الكاكسي شعو تانا ويسيب بدنا سال لعقت كوريد واشاي لو اديك سدو كوريد واشاي لو اديك سدو با راشنكا تا هيلبكا تا بيها حا عانها وقت جوا وكو بلامي واو صعدا طب نادا ينو مرينا وحنو مرينا ميل حاساسية لعكتي ينو كلو نهي وعنكود رجينا ياينا تواشا سي قراندونتو مسكح دو وريتشي ما انكاق لكاشو تيا دسليد هاي ويتا هاي ومبا دي شيقي دونتا بادو ورحاشنكا بعض أور هاشينك ما ضبطا وقتين العقد فوق هذا النهضة يا سكري ما تكون نصيب نساء العقد بالله نصيب كوي ذا يا وقفات كيس نساء وحير باكو هري وقت كنا وقفات كيس نساء مسوى كوب بدلا هديات قوات كيس نساء أي شيء أتام كوب بدلا ينا أي شيء وقت كيسان اسم هلا اذا امان قاتل امان واي واي بعض او اهراشنك بعض او اهراشنك ينو وذي يجي دونا بعض او اهراشنك ينو يجي دونا جوابت سواشا جوابت سواشا سيدا وضيال سيدا سيا يساحك طاي واقعي وقول ايستي وقول ايستي سكرية شون بغلو كن ايات كقول ايستي saacadkan mar kale igu tuma cadreemisa sagari wad faraxsantay
indhaha isku qabatay laakiin markii aan ku dhawaaqay maxaa islahay waxunba kasoo bixilaalaakiin waad iranaxday sama maxaa islahayd waad la waayi doonta lacagta saasay badnay maad sii qorshaysay lacagta may wallah annagana dee wax noo dhiibi doontaa sama inshaallah waa hagaag xaaqilciidkaad noo dhiibi doontaa inshaallah waa hagaag waxaad ku guulaysatay 500,000 oo shilinka Soomaalilana ayaad ku guulaysatay. Su'aaluhu haddii aad sii wadan karayso waad sii wadan kartaa, lacagtaaduna kaa guban mayso. Halkaas ayaynu ka sii wadi doonaa. Haddii aad leedahay asxaabta ayaan uga tegayaa, iyo dhallinyarada kale ee barnaamijkana adiga ayaa ikhtiyaarka iska leh. Asxaabta kale ayaad fursad siinaysaa. Sacab igu tira waa hagaag. Sakariye, Sakariye, adiga iyo dugsigaagiiba wardiimahaad celinaynaa, waad mahadsantihin. Sakariye waxa uu gartay 10 su'aalood. 500,000 oo shilinka Soomaalilana ayuu ku guulaystay. 500,000 waayay. Sakariye halkan soo istaag. Sakariye mar kale ayaa tacabka igu tumi doontaan. Waa uu mahadsan yahay, waa uu mahadsan yahay. Waa hagaag. Sakariye Maxamed Cabdi, aad ayaad u mahadsan yahay. Waxa uu ku guulaystay 500,000 oo shilinka Soomaalilana. Waanu mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waqtigiisii waxa uu siiyey qaybihii dambe dhallinyarada kale ayuu yidhi ha ka faa'iidaystaan oo lacagta ha dhaya qaataan. Wuu mahadsan yahay. Waxaan jecelahay sacabka inaad mar kale igu garaacdaan Sakariye. Waxaan iminkana halkan uga yeedhi doonaa Raxma Maxamed Gahayr. Raxma Maxamed Gahayr ayaan u yeedhi doonaa sacabka igula soo dhaweeya. Waa hagaag daawadayaal. Raxma Maxamed Gahayr, waan ku soo dhaweynayaa. Waxaan ku leeyahay ku soo dhawow Kasmaal. Hore ma uga qayb qaatay barnaamijka? Imika kugu horeeya waay. Waan ku soo dhaweynayaa. Ramadaan Kariim ayaan ku leeyahay, waqtigaagana waan kaaga mahad celinayaa. Halkan waxaan kugu weydiin doonaa 21 su'aalood. Haddii aad su'aalaha ay kugu adkaadaan ama ay kugu soo istaagaan, fursada ayaa halkan aad ku haysataa. Khadka telefoonka ayaad cid ku weydiisan kartaa inay kaa caawiyaan. Laba jeerna midla waan kaa tuuri doonaa, marna dadweyne ayaa ku caawin doona. Waad la socotaa. Waan jecelahay fursadaha kale iyo lacagaha barnaamijka lagu bixinay. Hagaag, waan socon doonaa. Waan ku bilaabaa soo ma? Suunkeena xulanayna, ay duulaynaa soo ma? Waa yahay su'aasha koowaad ee barnaamijka ayaan ku bilaabi doonaa. Su'aasha koowaad waxay ku odhanaysaa suuradaha madaniga ah waxa ugu dheer suuradaha madaniga ah waxa ugu dheer ba acraaf, ta alcimraan, ja baqra, xa alnisaa. Qur-aanka oo dhigatay soo ma? Way tiyaad istaraa. Waa sax unbaad ii sheegi doonta. Suuradahan tee baa ugu dheer. Labaan kaa tuura. Waa hagaag. Labaan kaa tuura. Labaa kuu soo haray. Waxaa kuu soo haray ja waa baqra iyo xa oo ah alnisaa. Jawaabta su'aashaad aan isku dayo waa jaada. Jaada waa baqra. Su'aashaada koowaad. Waa hagaag. Waa hagaag. Su'aasha jawaabteeda Raxma oo ah ka qayb qaatayaasha barnaamijka ayaynu eegi doonaa jawaabteeda ja. Jawaabta su'aashaasi daawadayaal, jawaabta su'aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Waa hagaag. Su'aasha labaad waynu sii soconaynaa, horeynu u soconaynaa. Habeen wanaagsan baan leenahay dadkana daawanaya meel kasta ay joogaan. Waayahay 500 gram ee dahabka ah waxaa ku jira, 500 gram ee dahabka ah waxaa ku jira. Waa su'aashaadii labaad. 13.5 gram oo maarax waa baada taada 13.5 gram oo maarax jaada 12.5 gram oo maara xa 14.5 gram oo maara. Dadweynaha ayaad leedahay xagga dahabka, isma fahmayna iga caawiya. Waay dadweynahan u dhiibi doonaa 500 gram ee dahabka waxa ku jira ayaa laydi weydiiyey. Ba'da 500 gram inta dahab ee ku jirta, 500 gram ee dahaba
waxa ku jira ayaa la weydiiyay inta maare ku jirtaan ayadii sheegi doontaan ba 13 iyo bad gram oo maara ya gacanta u taagay baad way ta 10 iyo 1 iyo bad gram oo maara ya gacanta u taagay way cha 12 iyo bad gram oo maara 12 iyo bad ya gacanta loo taagay ha 14 iyo bad gram oo maara way chaadad ku raacaysa waa hagaag su'aasha labaad iyo dadweynaha su'aasha labaad ayaan weegi doonaa daawadayaal su'aasha labaad sidaas ayay daawadayaal ku tahay sax waa hagaag waan sii socon doonaa waan socono soo misaal kasta ku joojin waa soconayna way waayahay su'aasha saddexaad waxay ku leedahay xoolaha marka biyo loo waayo ee dhirta xididkeeda loo qodo waxa loo yaqaanaa waa hagaag ba xidid qod ta arax ja dhacar xa uusmiir xoolaha marka biyo loo waayo ee dhirta xididkeeda loo qodo ayaa lagu weydiiyey afartantii aad istaraa way tahay un baad ii sheegi doontaa raxmaay taadan ku nasiibsanaya taada ayaad ku nasiibsanaysaa oo ah arax mowta waad ka noqonaysaa way baada baada mowta waa su-aashaadi saddexaad si aynu hore ugu sii socono waqtigana waad inoo ilaalin taadan ku adkaysanaya taada taada ayaad ku adkaysanaysaa mowta fursadii ugu dambeysa ayaan ku siinayaa waqtiguna waa gabagabo waa ku adkaysanaysaa jaada ku eeg jaada ayaad ku bedelatay way waa go-aankii ugu dambeeyey soo ma waa hagaag daawadayaal jaada oo ah dhacar ayaynu wada eegi doonaa dhacar ayaynu wada eegi doonaa jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay afraad ayaynu gallay afraad su-aasha afraad waxay ka odhanaysaa talyaanigu markii uu ingiriiska ka qabsaday somalilan waxa uu haystay muddo dhan talyaanigu markii uu ingiriiska ka qabsaday somalilan waxa uu haystay muddo dhan ba sannad ta 2 sannadood ja 6 sannadood aan idhaaho ja 6 bilood xa sannad iyo bad fursadahaagiina waad haysataa qaybo ka mid a laban kaa tuuri doonaa hagaag waxaa kuu soo hadhay ja oo ah 6 bilood iyo xa oo ah sannad iyo bad oo ah 6 bilood waad ku adkaysanaysaa soo ma ja oo ah 6 bilood xilligii talyaanigu uu ingiriiska ka qabsaday somalilan 6 bilood waayahay jaada jawaabta su-aashaasi iyo raxma ayaynu wada eegi doonaa iyo su-aasha afraad jawaabta su-aashaasi daawadayaal sidaasi ayay sax ku tahay waayahay shanaad shanaad baynu gaarnay shanaad shanaad waayahay fardaha waxaa loogu jecel yahay faraska ba baroorka ta ashkirka ja caynabka xa qaajaha fardaha noociisa loogu jecel yahay ayaa lagu weydiiyey raxmaay fardaha waxaa loogu jecel yahay faraska ba baroorka ta ashkirka ja caynabka xa qaajaha jaadaan malaynaya caynabka caynabka oo jaada mowta fursadahaagiina way ku hadhayin dadweynaha waad ka soo faa'iidaysatay 2 jeerna milaba ayaan kaa tuuray soo maa telefoonkii ayaa kuu hadhay iyo maankaagii iyo aniga ayaa isku hadhniyay su-aalihii labadaa mid waa jaada jaada ma ku adkaysanaysaa
واي ما دام وقت يقول نقوله هي شادة أي نوع يقدونا وتقعد كسنة سما تالا تالا تقعد كسنة وكله واقعية تالا وتقعد كسنة سما وهاك تاضا يكواد كيسنا صار رحمة تاضا يكواد كيسنا صار شناد أي مريسا وهاك جواب تسواش هسين وذيك دون أي شناد جواب تسواش ودا وضيال سداسي أي كنت هاي غلط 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 وهي هاي صعب كايا دي قتمي دون تان رحمة وي مهسان تاي ميل في عنا يسو قادي وهاجاك أديات بيوم حسن تهاي رحمة محمد جهير رحمة محمد جهير وين حسن تهاي الكاسين وقصيص عندنا ولي وحن كوجد كنا قيب تاني صدحية لبعتنا ده برنامج ككسمال ومهسنتين لسعشدينا وأكون مهسنتين هذا سعيد أيان هل كانوا ويا ردونا أمريكا هذا أيان ويا ردونا هذا أيات صعب كي يقطو بدون تان صعب وهاجاك هذا أنا راه هذا سعيد أيام صور دوينية هذا كسر دو برامج ودود هاي هرب برامج كم غايب كش كم غايب قلنا عمرك كوجوريس واجا قوم كسر دوينية كوبي لبعدين سؤال هذا أنا كم كوجو الدين دونا هدي نصيب كا قو كوجسيبو هدي أتقرطو تمن سؤال هذا هدي اللي دون تا العقد الشام بقول أكون هدي أتقرطو شن يتوه هدي اللي دون تا مليون الشام بقول هدي الله بعدين قرطنا واحد هدي اللي دون تا العقد سدح مليون هدي أتوه قرطنا هذا واحد هدي اللي دون تا 10 مليون انت وخي كسوكيا لخ لغا بلاوي لا 10 بصراعيه تلي دونتا واي وان بلاوي دونا سؤالها ادي اي كوكو ادكادان مريض علا هاد كرتا لبا جيرمي لبا كا توري دونا مره ددوينا ايا كو عاوين دونا و فرصاد هيستي كميتي ديار ما تهي ان سؤالها كو بلاو وا هاك سؤالها دا كوباد وخي كورنيسا نينكا حديغيسكا كو فيعان waxa loogu yeera ninka xidigiska ku fiican waxa loogu yeera ba indheer garad ta raaib cha xidar ha hobal laban ka tuura way laban ka tuuri doona laba aya soo haray cha oo xidar iyo ha oo hobal ninka xidigiska ku fiican ayaa lagu weydiyay waxa loogu yeera ma loo yaqaan هذا هو حدار قد قد كيسان سا قد قد كيسان سامياء قد قد كيسان سا حقك شادا هو حدار اي دورتي شادا شادا ينو ديگ دونا داو ديالي يجوابتا كوبادا ينو ديگ دونا سيداسي اي ساحكو تاي هاگاك سؤال شلاباد ينو قلي دونا سؤال شلاباد سؤال شلاباد وحي وران ايسا ابوان ندن كيبا كيبان شعال كدعين ابوان ندن كيبان شعال كدعين وعقا نعيب كايش كفعنا ايسا ما اي با علي سوغل الله نحرستي تا انت وواو كدعي شا ابوان قاسم الله نحرستي ح اسماعيل عقف الله نحرسته كي انت على كل عمبه شيء دونت يا وتعالى شاذا ابو ان قاسم كا شاذا نوغ نسما شدت كادو ديبن دوينه يقول دوينه نو ديبن حمد سما شعائل حاجه وحين نو دقاشنا دوينه هواي ابو ان abwa nadan keeban jacayl ku dhicin dadweynaha ayuu dhibi doonaa ba ayaa gacanta u taagay oo Cali Suglaana uu naxariistay way ta intaba uu ku dhacay ayaa gacanta u taagay intaba uu ku dhacay intaba jacayl baa ku dhacay way cha abwaan qasim baan filayaa inaan halkaas tagay cha ayaa gacanta u taagay ح اسماعيل عقف اسماعيل عقف نهى القفية قاعد تتاقي وي تاضى تاضى وانت بقى وكل عيا وتقعد كيسانيس يا سما
way ahay taada ayaan weegi doonaa intaba uu ku dhacay ayay dooratay taada ayaan wadaagi doonaa jawaabta su-aashaasi daawadayaal sidaasi ayay sax ku tahay hagaag hagaag waynu socon doonaa saddex ayaynu maraynaa su-aasha saddexaad haaruun rashiid waxa uu noolaa qarnigii haaruun rashiid waxa uu noolaa qarnigii ba umaawiyiinta ta cabaasiyiinta ja cismaaniyiinta xa taabiciyiinta waa su-aashaadii saddexaad waqtigana waad inoo dhowri doontaa taymku waa uu kuu bilaabmay waqtigu waa uu kuu bilaabmay lixdan ilbiriqsi ayaad haysataa lixdan ilbiriqsi wuu kuu bilaabmay waqtigaagu haddii waqtigu kaa gaadho su-aashu way kaa guban doontaa haaruun rashiid waxa uu noolaa qarnigii ba umaawiyiinta ta cabaasiyiinta ja cismaaniyiinta iyo xaa u dambaysa oo ah taabiciyiinta jaada oo ah cismaaniyiinta ma ku adkaysanaysaa jaada oo ah cismaaniyiinta taada oo ah cabaasiyiinta waad ku adkaysanaysaa waad ku adkaysanaysaa way taada oo cabaasiyiinta ayaynu daawadayaal wadaegi doonaa su-aasha afraad ayaynu udgudbi doonaa haddii ay garato taada oo cabaasiyiinta ah sidaasi ayay sax ku tahay waa hagaag waynu soconaynaa hooday waayahay gumaysigii ingiriisku iskuulkii ugu horreeyey ee diinta kiristaanka lagu faafiyo waxa uu ka sameeyey ba sheekh ta berbera ja burco xa hargeysa waayahay gumaysigii ingiriisku iskuulkii ugu horreeyey ee diinta kiristaanka lagu faafiya waxa uu ka sameeyey ayaa lagu weydiiyey ba sheekh ta berbera ja burco xa hargeysa baada oo ah sheekh teebaad dooratay jaada waa burco miyaad ku adkaysanaysaa waad bedelanaysaa hagaag taada oo ah magaalada berbera ee xarunta gobolka saaxil waad ku adkaysanaysaa soomaayada taasaad ku daysatay hagaag waay waan ku dhawaaqaya waxay ku adkaysatay taada oo ah berbera meeshii ugu horreysay ee ingiriiska gumaysigii uu ka sameeyey dugsi diinta lagu faafiyo sidaasi ayay sax ku tahay hagaag shanaad ayaynu maraynaa waayahay qabadiga ugu badan adduunka waxaa soo saara dalka ayaa lagu weydiiyey ba maraykanka ta shiinaha ja ukraine xa faransiiska waayahay mar kale ayaan laba kaa tuuraya laban kaa tuuraya waay waxaa kuu soo hadhay ukraine iyo faransiiska ja iyo xa shan boqol oo kun ayaad heli doontaa haddaad toban su-aalood garato xaada oo ah faransiiska maad ku adkaysanaysaa xaada oo ah faransiiska ayaynu daawadayaal wadaegi doonaa jawaabta su-aashaasi jawaabta su-aashaasi daawadayaal sidaasi ayay qalad qalad ku tahay sacabka ayaad igu garaaci doontaan hoodo sacabka ayaad igu garaaci doontaan waa hagaag hooda siciidaadii aad ba umahadsan tahay meel fiican ayay soo gaadhay waan umahad celinayaa waxaan leeyahay rabadaan kariim rabadaan kariim ayaan leeyahay idinkana dhammaantiin rabadaan kariim iyo habeen wanaagsanba waan idin leeyahay waa mahadsantihiin daawashadiinana waa ku mahadsantihiin meel kastoo aad joogtaan sidaad barnaamijka ugu tacantihiin waxaan halkan ku soo dhoweyn doonaa cali cawil cabdi baan soo dhoweyn doonaa oo ka mid a ka qayb qaatayaasha ayaan soo dhoweyn doonaa soo dhowow cali waa hagaag waxaan soo dhoweynayaa mar kale cali cawil cabdi cali cawil cabdow soo dhowow ku soo dhowow kasmaal waad dhowdahay barnaamijka hore maba qayb qaadatay waad daawan jirta waay waan kuu mahad celinayaa mar haddaad kasoo qayb qaadatay aniga iyo barnaamijka kasmaalba
كوبي لا باتسالو دي امبرتن كوغو ويدين دونا هاداي كوغو اتكادان فرسادة هادا يستاوى حاكمي دا ان عدد وعان كتلا باتشي نامي لابان كا تولي دونا مرنا ايداد وينو كعاوين دونا هادي اي باي نوغو سيما واي فرسادة ها كلا وعان كمي دا هادي غيب تلابات ادقاردو ايا يغنو فرسادة كو سو بيح دونا وين سوغي ان شاء الله دينو قارنو ديار ما تاينا كوبي لابا ديار ما واي لعكتا ديار تيسوما اي الغاط واي بعير مسوغات مسي مش قد ما سوغات مرن واي وكو بلابي دونا عليو وكو بلابي دونا بيرتا وحيابها كدح بحمر كاللغا قريو وحلو يغانا بيرتا وحيابها كدح بحمر كاللغا قريو وحلو يغانا با باق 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 تا قودي ح حاري جا حاري ح حرامي ميمتك تولي عليو ميمتك تي بير هراي قدن بس لكن بات عمر تي سوا ميجي بير لغودي مار تاما بير لاتشاري اما بير بحري والله مركا عدن جواب تي ساشي دس كده بابا عن مالي وابادا ليداي بادا وباق باق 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 ما تقان اوحي marka dhirta yar laga guray beerta marka la baaqbaaqayo iyo marka dhirta laga guray ma isku midba waswaashi koobad miiga kuma raagin baan maleenaya labayga ture somaa kuma raagin miiga way laba ka tura waa hagaag laba ayaanu ka turi doonaa cali laba ayaanu ka turi doonaa waxa ku soo haray baaqbaaq iyo xa oo harame harame marka harame haddii aad ku adkaysanayso su'aasha koobaad waa hagaag su'aasha koobaad iyo calaayeen wadeeg doona daawadayaal jawaabta su'aashaasi sidaasi ayay ku tahay sax su'aasha labaad su'aasha labaad snoogtu waa ayaa lagu yidhi snoogtu snoogtu ma taqaan waa yahay dabaalkan ay ku qorantay imika way ku horantahay snoogtu snoogtu waxa loo yaqaanaa baa lagu yidhi ba libaaxa iyo dhashiisa ta qaybo ka mid a xoolaha ja lacag waayadii hore socon jirtay waa yahay xa hooyada iyo ilmaheeda xaada hooyada iyo ilmaheeda ma ku adkaysanaysaa waad ku adkaysanaysaa waa hagaag xaada ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa iyo su'aasha labaad ee cali su'aasha labaad su'aasha labaad ee cali ayaynu wadeegi doonaa sidaasi ayay qalad qalad ku tahay calow waad mahadsan tahay ka qaybgalkaaga sacab ayaanu kugu sagootinaynaa ramadaan kariim waa hagaag daawadayaal waa mahadsantihiin meel kasta aad joogtaan habeen wanaagsan ayaanu leenahay sagaalka fiidnimo ayaad nala socon doontaan habeen kasta inta ay bisha barakaysan ee rabadaan socoto waxaan leeyahay nala jooga waa hagaag qofka ugu dambeeya ee ka qayb qaataha qaybteenani 23aad ee barnaamijka kasmaal ayaan soo dhoweyn doonaa waxaan halkan ku soo dhoweynayaa fadxi maxamed muxamed sacabka ayaad igu garaaci doontaan fadxi soo dhoweyn waa hagaag fadxi maxamed muxamed waan kusoo dhoweynayaa kusoo dhowo kasmaal waad dhowdahay ma horab uga qaadatay barnaamijka waa daawan jirtay daawashaad ka mid ahayd waa hagaag waan kusoo dhoweynayaa halkan waxaan kugu weydiin doonaa fadxow su'aalo dhowra oo 22 haddii eebba kugu simo waad garan doontaa waxaan ku rajaynayaa inaad garato su'aalo intaana ku weydiin waxaan jeclay haddii su'aalo kugu adkaadaan inaad gurma dirsato waay telefoon baad wici kartaa laba jeer nami laban kaa tuuri doonaa marna dadweynaha ku caawin doonaa waan bilaabaa su'aalaha soomaa hore hargeysaad hargeysa arday baati arday baan ahay halkeed wax ka barataa dugsiga sare ee ludonita fontiri dugsiga sare alhuda ayaad dhigatay hargeysa hagaag noo kusoo dhoweynaya adiga iyo ardaydaadii dugsiga waa salaamayna ruwaayadii xoriyo waxaa curiyey ayaa lagu weydiiyey ba abwaan xasan garay ta abwaan maxamed aadan dacar ja abwaan cabdiqays xa abwaan sangub allahu naxariista waada ma isku fiican tihiin waa isku fiican tihiin way daba imika saxda hadaba sheeg
dadweynaha dhimi dhaa dadweynaha waa hagaag dadweynaha ayuu dhiibtay dadweynaha ayaan weydiin doonaa waa hagaag ruwaayadii xorriyo ciddii curisay ayaa laydi weydiinayaa ba abwaan xasan gane yaa gacanta u taagay abwaan xasan gane way ta abwaan maxamed aadan dacar waa hagaag ja abwaan cabdiqays xa abwaan sangub midna gacanta looma taagin soo maa way ku celiya hal mar waayaay ruwaayaddii xorriyo waxaa curiyey ayaa laydiyidhi ba abwaan xasan ganey yaa gacanta u taagay xasan ganey gacanta hal qofa u taagay waay ta abwaan maxamed aadan dacar waay ja abwaan cabdiqays waay xa abwaan sangub hal qof ayaa u taagay gacanta labadaas ayad kala dooran doontaa haddii kalena maskaxdaada la kaashan doontaa labaan haddana kaa tuuraa waa hagaag labaan kaa tuuraya labaa kuu soo hadhay ba abwaan xasan ganay xa abwaan sangub xaada oo ah abwaan sangub waa hagaag su-aashaadii koowaad jawaabta ayaan wadeegi doonaa xaada ayaan wadeegi doonaa daawadayaal waxaa ka soo baxa xaada ayaan wadeegi doonaa jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay daawadayaal sax ku tahay waa hagaag fadxi maxamed muxamed wuu mahadsan yahay waqtiga ayaa ka gaadhay qaybteenna afar iyo labaatanaad ayaan jecelahay inaynu ku bilaabi doonno waa hagaag daawadayaal guud ahaanba waan idiin mahad celinayaa waxaynu soo gabagaadhnay gabagabadii barnaamijkeenna ka smaal qaybteennii saddex iyo labaatanaad rabadaan kariim habeen wanaagsan ayaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan maadaama aynu gabagabadii soo gaadhnay sidii caadad ahayd waxaan halkan idinka weydiin doonaa su-aashii aan ugu talo galay dadweynuhu inay ka soo jawaabaan waxay ku soo jawaabi doonaan fariin ahaan ay uga soo jawaabi doonaan 8-8 fariin ahaan ayay ugu soo jawaabi doonaan su-aashu waxay odhanaysaa magaca haydhool waxaa loo bixiyaa ba geela ta looda ja fardaha xa riyaha anidi ku celiyo magaca haydhool waxaa loo bixiyaa ba geela ta looda ja fardaha iyo xa oo ah riyaha ciddii garata shirkaddu waxay siin doontaa shirkadda isgaarsiinta casriga ee somtel abaalmarin ay shirkaddu ugu tala gashay ayay siin doontaa 8-8 ayaad fariin ahaan ugu soo jawaabi doontaan intaasi ayaynu ku soo gabagabaynaynaa daawadayaal anigoo siciid aadan jaamac oo idila socodsiinaya barnaamijka kasmaal iyo dhammaan ciddii igala qayb qaadatayba iyo shirkadda isgaarsiinta casriga oo maalgelisay ee somtel barnaamijkani waxaan idinku dhaafayaa habeen wanaagsan rabadaan kariim salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu nabaday